waxaan ka hadlaynaa gobolkan saaxil maalin walba qorob gobol gobol la cunayo laga hadlayo la leeyahay maantana haamihii baan ula jineynaa marna beritu la dekadana adna yibineynaa gobolkan ha moodina qaarad la helay waana la isugu iman doonaa waana la isku dili doonaa ninkii ka hadlaya le maanta waxaan oolaynaa ama haamaan wareejinaynaa ama fudud baan wareejinaynaa ninku wuxuu leeyahay wareejin meeshan dadkii lahana waa joogaan iyagaana ka hadli doona ninkii wareejiye lagu wareejiye u leh adigunbaa waajibkeeda maray wixii waa la isugu iman doonaa gobolkana dadkii u dhashay waa joogaan malay dhiman intii la qataarayna ilaahay baa lagu baryaa ilaahay qataar ka saaro ee xawilaan addex wixii nool ah waa isugu iman doonaan maantana waa la isugu iman doonaa maalin dambena la yeeli maayo gobol baa maalinba gooni la goosanaya la yiginaya lagana aqbali maayo xukuumadna ka maqli mayno xukuumad wax soo kordhintaan arki jirna xukuumad maalin walba meel la waa la yibinaya ama haama la yibinaya ama fatuud baa la yibinaya la baayacaya un war camal kale ba ahayn oo waxay ka shaqaynaysaan waa yihiin haamaha dekadayo dekadaasi unbaa la xaraashaya lagana yeeli maayo waana la isku dili doonaa waana lagu dagaalami doonaa ciidamadii ugu weynaana raacoodii hore way imanayaan caawa waana la weerari doonaa meesha ciddii qabsatunba la arki doonaa haddaan ka hadla arrinkan haamaha ee la wareejinayo dowladdii aanu dooranay iyo madaxweynihii aanu dooranay haddii shacabkii waxay ay lahaayeen uu maalinba qayb cunayo ka yeeli mayno haamaha shidaalka maalintii totalina cigaarkeeriya waxaa ka tegay 300 oo ninbaa bilaa xuquuq kaga tegay oo halkaa la mariyo total la raaciyo 300 nin maanta waxay bilaa camal ku joogaan lixda gobol ee Soomaaliland cid kalena laguma wareejin karo lama iibin karo hantidan ummad baa loo ilaashanaysa haddaa isleedihin ummadi malo oo ma ilaashanayso waa la isugu iman doonaa wixii ka dhacayba ka dhici doona dowladduna waxaanu leenahay kumaanu dooran madaxweyne inaad maalinba may dadku inaad isbeerbaarisuun baa dowladdii u hadhayday oo dadka u la isbeerbaariyo maalinba gobol dad laga soo kaxeeyo la isbeerbaariyo waayo maalinba meelba la iibinaya hantidii ummaddu lahayd in la ilaashanay waxaad noo keentay daayo waxaad maraysaa maanta haamihii dekedii baa shalay la hadalhay waxaanu yeelayna maaha lixda gobole kale baloor baa lagu dagaalamaa inaan laga qaadiyo inan war dadkii berbere maxaa haysta baloor inaan laga qaadiya hargeysa dad ku dhinteen haamihii baa la wareejinayaa berberi waa iska qaylaysa dekedii baa la wareejinayaa berberi waa iska qaylaysa war gobolkii saaxil waxaan leeyahay miyuu habaaraya war halaga kaco oo wax hala diido war hargeysa baloor baa la isku dilo waxa inaan ku dhintay waa ogti waxaanu leenahay ma yeelayna ma soconayso dowladdana ka yeeli mayno wax badan oo khalada khaladaad badan oo horena waa ka yeelay dadku haddaa isleedihiin irbad baa lagu muday de laguma mudina haddaan u kacayna wax walba diidayna dowladnimadii iyo nidaamkiidiika burburinaya hadhow tolo wixii imaada madaxweynuhu baa ka mas-uula madaxweynuhuna uu noo khuuriyey ninkaanu dooranay uu noo khuuriyey ha la socdo dadkii isagaa soo eegaya wixii dhaca isaguu baa ka mas-uula bismi illaahi raxmaan raxiim anigu waa magacaagu yahay jimcaala saal waxaado aragtideeda ka dhiibanaya hadalkan ah in la wareejinayo haamihii magaalada berbera waxaan hota garan waayo aada iyo aada ula yaabay toddobadii cisho markay dhammaadaanba xaalad cusub baa gobolka kusoo foodeernaysa haddaan bulshadii magaalada ku noolednahayn ama dayartii nahayna kolba aragti cusub baana soo gelaysa waji hawareersan oo laleeyahay hargeysa ka imanaysa waxaa weeye wiiggii hore waxaan haystay musuqmaasuq baa jira lacag baa la xaday iyo arrimo buuq badan ugu dhaliyey oo wax badan naga lumeen oo khasaara aan naga soo gaadheen iminka haamihiibaa xaaladooda taagantay baa laleen waxaan iyadan ugu jirtaa aan garan lahay in gobolka saaxil xaalad markasta ka taagnaato cid baydan ugu jirtaa waayo waxaan leeyahay bulshada reer soomaaliland iyo reer saaxilba hays weydiiso in saaxil ama gaar ahaan degmadii berbera waqti kasta ay xaaladi ka taagnaato ciddaydan ugu jirtaa waayo cid baase la baabinaya anigu laakiin aragtida waxaa kusoo koobayaa in madaxtooyada ay ka dhaadhacsan tahay gobolkii ahaa ciise muuse waa niman xamila xaal kasto jiree ee abwaanku lahaa waxaan aada iyo aada uga xumahay nimanka ganacsadayaasha ee xilliga rajaynaya in lagu wareejiyo haamihii shidaalka ee berbera iyagoo og in xukuumadda waqtigii ka dhammaaday muddo 2 sano oo mura badan dhaliyey loo kordhiyey waxaan iyaga kula talinayaa lacagtiina haysta waa la xisaabtami doonaa xaqu xaq uu imanayaa cadaalad buna way soo noqonaysaa